kabeensheegista diintayna suuban waxa ay kooxda khawaariijta ee al-shabaab ku biirisay in la xiro oo albaabada la isugu dhufto mawlacediimeedyo iyo masaajiddo dhisnaa in ka badan nusqarni oo caan ka ahaa degmada ceeldheer ee gobolka galgadood kooxdu waxa ay xirtay masaajidani kolkii ay, ay gacanta u gashay magaalada qadiimiga ah ceeldheer iyagoo keliya oggolaaday hal masjid oo ay maamulayeen islamarkaana aysan jirin wax faafin diimeed ah oo ka socday bulshada deegaankuna ay u bixiyeen masjidka shabaabka halkan gadaasheed ah waxaa ku asnaa qaar ka mida owlaadda sheekh daa'ud culusow al-shabaab ayaa bixiyey ka hor inta aysan xilin masjidkan oo lagu faafin jiray diinta islaamka beydkii alle waxay u beddeleen buush ama hoy shimbiruhu ku hoydaan oo qofkii gale uusan ku jiri karin hal daqiiqo maxaa yeelay waxa ay ka dhigeen bahalogalan la isku feento ilaa iyo shan masjid ayay xireen khawaariijta iyo dugsiyo qur-aan intaa kadib culimmada iyo macalimiinta degmada ceeldheer intooda badan way isaga baxeen iyaga oo u hayaamay magaalada muqdisho iyo caalamka intiisa kale masaajida caanka ah ee kooxda al-shabaab albaabada isagu dhufatay waxaa ka mid ma ah masjidka macallin dhiblaabee kaas oo aan la furin tan iyo markii ay la wareegeen waxaana ka baxay geedo intiisa badanna wa ay burburiyeen kooxdu oo dhulka ayay dhigeen tani waxay caddayn buuxda u tahay in kooxda kawaariijhta ah ay ku been sheegteen diintayna shariifka ah taa ooay ka bixiyeen fasiraad qaldan oo ay dadka soomaed ku dhibaateeyeen walow haatan inta badan laga xureeyey gobollada galgaduud hiraan iyo shabeda dhexe oo ahaa meelaha sida ba-aan ay uula degeen